magaalada Hargeysa caasimadda waa Soomaaliland waa magaalo kulmisay dadyo aad u farabadan sawaxanka iyo sidoo kale ciriiriga ayaad ka dareemaysaa dadyowga ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland dhalinyarada ku dhaqan magaalada ayaa qofba si uu u maareeyo noloshiisa waxaana jiro dhalinyaro ku dayacan gudaha magaalada Hargeysa marka laga soo tago dhalinyarada baalashaha waxaa jiro dhalinyaro aanan helin shaqo waxayna sheegeen inay ku dayacayeen gudaha magaalada Hargeysa dalkii aan u dhashaan ku dhibaataysanahay cid wax iga qabatay inay ma jirto ma fahanti baalashkaana waxaan ka helay ma jirto waa mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa uu sheegay qabowga habeenkii dhacay sidoo kale cadceedda maalintii jirta waxa uu sheegay inuu haysan meel uu gabaad kaga dhigto waxaan jirnaa geedku xilliga waalkan ku yaallay ahayd ma fahanti aan ilaa aanoo yar baan kusoo noqnoqonayay meeshan ya baalashlayaashii hore oo dhan way garanayaan iminkana waan ku cusub ahoo xagga galbeedkan ka yimid wiilkan dhalinyarada ah ayaan kala sheekaystay noloshiisa iyo sidoo kale qaabku u maareeyo waxa uu inoo sheegay inuu ku dayacan yahay magaalada Hargeysa waxa uuna baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland madaxda Soomaaliland siiba muuse biixi madaxweynaha iyaga waxaan leeyahay anigu gidaarkaasa saxdaan oo muwaadina oo ku dhashay agabar ya waxaan ka codsanayaa in uu meel ii sameeyo si degdeg ah anigu dan waxaan ka garanayaa ma garanayaa saaxiib waxaan ka fahmi karayo ma jirto waxa la iga caawiyoon rabaa horta kow waa hooy aan ku hoydo ya ma fahanti iyo dadkan baalashlayaasha waxaa jiro dhalinyaro kala duwan oo noloshooda ku maareeya siyaabooyin kala duwan laakiin dhalinyarada baalashlaha ah ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa iminka wajahaya nolol adag oo ka duwan nololadii hore soo arki jireen Maxamed Tawan Ciil Star TV Hargeysa